ما هي كدق مدى قردق عبد الله السلبان بوبا يا فرين دقنين او دري وديش الجديد كو كل قوشه قبل كسناق يا قبل هذا قلبيت كجمهوريه الصوماليان ما دام لو جرى حل الرباط كيس لما كان خطر بدن كدال كرتو دادت كو خوق لي كسو رمد تو قدقان ده هوست قدق مداسي قردق ما يكو كسوغان تو قدق مداسي قردق وساك هك قليس سعود كجديد ك لما كان اي كهول قال المام قدق مداسي قردق سدا وبنين لهاين تو قاس لما كان اي فرو لهاين سعود كجديد ك كو كل قوشه قبل كسناق يا قبل هذا قلبيت كجمهوريه الصوماليان اي ام هل علي دونا ودغن دغمداسي غردق وساك كلا قيب قاتاي يغنا هول غلكني سيدو كلن امه عييي وكلا د هورمونتا ودوينكا او يغنا كلا قيب قاداتاي سيدي اي فورمولا هاين اس سعودكا غاديدكا غوبلدا غلبيدكا جمهوريد سومالان يغوبل كا سناغ ماي كو ارنتاس كا هلي هادليس وخا كميدها سيدا تن تي الهي نيمعوينكيسا نوغو ديقاي كدغن غردق هان ان كويغو خير كبدنا او نوش وي رحمات خير قبا عيدنا وحبا كو ييرين ان runtii si qurux badan ayaa roobkaas noo helay deegaamada dhan oo helay degmada noo barwaaqo waxa ilaahay loogu mahadnaqo waxa runtii halkan aanu saaka ka wadnay ilaa saaka lixii saaka aanu soo jarmaadnay een hawlgal ku saabsan baran dalcada degmada garadag baan leeyahay een oo aanu baneynaynay gawaadhina ay gaashay oo gawaadhidii runtii ay ka bixi kar weeyday markii roobkii waxyeelo kooban soo gaarsiiyay een waan wari waan wadnaa waxaan naga qayb qaatay hawshi dadweynaha degmada garadag oo aanu aad ugu mahadnaqayno iyo hay'adda RDA oo runtii iyaduna gurmad noo soo fidisay oo cagafyadii iyo runtii macluumaadkii kaleba noo soo dirtay iyagana waanu mahadcelinaynaa een ka maamul degmada garadag ahaan een waxaan ka wacyigelinaynaa waanu sheegaynaa gaadiidleye daasha reer Soomaaliland in aan marka daad ku marayo sida xalay gowdhidaas ay ugu istaageen in looga istaago aan la isku soo qaadin togaga si ay inooga yaraato waxyeelada si ay u yaraato waxyeelada bulshadu si ay u yaraato waxyeelada soo gaadhisa bulshadeena reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa cid walba oo wadada maraysa in aan qofku marka uu arko inuu wadada maadaama xil roobaad lagu jiro roobkiina uu hadda cun in aan la isku soo qaadin togaga iyo qofku uu sameeyo taxaddar taxaddarka naftiisa taxaddarka cidda wax u sido taxaddarka walaabta uu sido taxaddarka gaariga taxaddarka gawaadhida kale ku dayanaya hadii gawaadhi ilaahay badbaadiyo uu ka gudbo gaari kale ku soo daday baa laga yaabaa inuu toogaas u qaado ama wax yeelo u geysto waxaan leeyahay sida gawaadhida xalay ka istaagtay ee tiri wadada hal baneeyo iyo gawaadhida kale ee ilaa saaka anagu aan la joognay waa mahadsan yihiin runtii waan u mahadcelinayaa waxaan kaloo mahadcelinayaa shaqaalaha RDA iyadoo maanta maalin jimca ay nala shaqeynayaan sidiina u shaqeynayaan wadadina nala baneynayaan waan u mahadcelinayaa iyaga iyo maareeyahoodaba runtii waan uga mahadcelinayaa halkan waxaan leeyahay wadnahadsantiin aad baad mahadsantahay een maareeyaha iyo shaqaalihiisaba waan u mahadcelinayaa een bulshadana intaas aan farayaa waxaan leeyahay ka digtoonaada buraarin degmada garadag iyo gaarkeeda waxaan leeyahay maamulada kalena oo farayaa in la wada ilaaliyo in la socdo xilligan lagu jiro oo runtii si sinaal rayna oo xilli roobada weliba aynu filayno gobolka Sanaag oo kale in roobo badan sida ay saadaashu sheegtay ay ku soo fooleeyeen waxaan leeyahay halaga digtoonaad halaga digtoonaad halaga taxadiro ha loo soo jeedo ha laga howlgalo ha loo taxadiro ha la wado waa madar sare warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland garadag.